taageerayaasha musharaxinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka gobolka Tabdheer uga sharaxan xisbiga mucaaradka u ciid ee farxan maxamed cumar iyo deeq xuseen aadan ayaa waxay magaalada burco xarunta gobolka Tabdheer habeenimadii xalay ilaa saaka ay ku soo bandhigayeen xuduudooda taageero ee ay u hayaan musharaxinta golayaasha wakiilada ee farxan maxamed cumar iyo sidoo kale deeq xuseen aadan waxaana subaxnimadii hore ee saaka iska xaadiriyeen xarunta loogu talagalay in musharaxiinta ololaha ay ku soo bandhigaan ee khayriyadda weyn ee magaalada Burco halkaas oo wacdaro xoogan oo ku saabsan taageerada xoogan ee ay la garab taagan yihiin musharaxiinta deeq xuseen aadan iyo farxan maxamed cumar ay ku soo bandhigeen musharaxiinta farxan maxamed cumar iyo sidoo kale deeq xuseen aadan oo ka hadlay xarunta loogu talagalay in bulshada gobolka Togdheer musharaxiintu kala hadlaan ayaa halkaas waxuu bulshada gobolka Togdheer iyo sidoo kale taageerayaashii saba ugu baaqay inay codkooda ugu hiiliyaan si ay iyaguna waxqabad ballaadhan uga geystaan gobolka Togdheer waxaa kaloo musharax xildhibaan farxan maxamed cumar uu halkaas ka sheegay in xisbiga mucaaradka ee u cid bulshada gobolka Togdheer ay doortaan si xisbigaasi waxqabad ballaadhan uga geysto gobolka Togdheer taageerayaasha gobolka Togdheer ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka u cid waxaan salaamayaa mar labaad oo si gaar ah u salaamayaa taageerayaashayda ee qiimaha iyo qaayaha badan waxaan leeyahay waxa ballanteennu tahay waxaan doonayaa inaan aniga deeqan laba milid baan u leenahay aanu milid iyo milid kala qaadanno oo aan wax libanida hore sameeyeen aanu samayno waxaan idiin sheegayaa waxaan wax aan anigu ballan qaadayaa inaan dastuurka qaranka qabyo tirno oo aan ku gudaadiyo golaha wakiilada haddii ilaahay xukumo in dastuurka la qabyo tiro in garsoorka la saxo in xisbiga daryeelka iyo cadaaladda uu noqdo mid ka muuqda golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labadaba waa inaanu ka muuqanaa waxaan idinku gubaabinayaa faysal cali xuseen oo ah guddoomiyaha xisbigu waa madaxweynaha mustaqbalka burco waynay taa ogaataa waa in xisbiyadii hore waa lagu khasaaray xisbigii kulmiye Togdheer ugumuhambay sida uu ugu lisay waynaynu wuxuu soo saaraa soo ballanteennu sidaa maaha astaanteedu waa kursi kursigii loo baahnay in lagu fadhiisto weeyaan xildhibaan deeq ku wareejinaya ka gaadhsiiya intaa isaguna astaantiisaan sheego aad iyo aad aan u salaamayaa dhammaan taageerayaasha sharafta leh ee qiimaha leh halkan ku sugan waxaa maanta aa muujiseen in aad tihiin awoodda uu lahaa xisbiga u cid aad iyo aad baan idin salaamayaa waxa aan noo ballanaa 12 May iyo inaynu u wiilino gobolkeenna Togdheer iyo cudka waa cabdiqanibaa fa telefishinka star tv magaalada Burco xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg ii xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada ii dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group